xanuunaa jira abaaraa jira oo adigaa arkaya waayaheegi dhibta maanta dhacday weligeed may dhicin kaweeyo kaagu midna lama maqal xaalad abaareed oo saameyn ku yeelatay bulshada xoolo dhaqatada ah ayaa ka jirta deegaanada galbeedka gobolka gabiley telefishinka c b a oo booqday qaar ka mida deegaanadaasi sida deegaanka satiile laaca xuunshale iyo jufada ayaa bulshada deegaanadaasi oo la hadlay c b a waxay ka warrameen xaaladda abaareed ee wakhtigani soo food saartay iyagoo sheegay in wakhtigani ay ka jirta deegaanadaasi biyo la-aan baahsan siday hadalka u dhigeen baraha beerta beeshan satiila abaaraha ku dhacay waa adigaa arkaya waayaheega feedhahii looda waa adigaa arkaya dee waxaan ku yidhi dowladdu hadday dee wax hagaagsan tahay dee ha u soo gurmataan u leenahay annagu xanuunaa jira abaaraa jira waa adigaa arkaya waayaheegi yaa dee waxaan ku yidhi si fiican dee dowladdu ha u qaabishaan u leenahay annagu ku xeraysan tahay waa adigaa arkaya waxay cunaysaa ma jirto dhulkeegii waa adigaa arkaya dee waxaan ku yidhi abaaraha ka socdan waa adigaa arkay waxa weeye abaar weyn oo aad iyo aad u ballaarama ka dhacday abaartaa maanta dhacday weli wax sheegaya lama hayo loo guuraa ma jirto dadku u fadhiyaa weel biyaha ugu daran wax la cuno iyo wax la cabo biyaha ugu sii daran biyaha ugu daran weel wax lagu shubto iyo booyadihii oo maanta la waayey oo alla meel ha joogan bala laayahay oo nin weliba leeyahay yaa biyay siiya caruurta jiida hayso waa aqal aqal baa jira malaha malaha biyaha lasugu tago laga soo dardarsado oo waxbaba ku jiri meeshaas marka meeshana waa goobtii satiile weeyi dhibta maanta dhacday weligeed may dhicin kaweeyo kaagu midna lama maqal si rogdegdega ahaynu keeno si waasan iyanu allabaryanaa allabariga ahna loo buuxiyo dee waa la arkaya guryaha maanta halkaa awlana dadka caruurta wadajiida hayso waa la wada arkaya dhulku waa laga guuray wax joogaa uu jiraa kii guurayna maanta dhexda kusoo jao soo noqday me alla meela wax ka soo waay ku soo waaya loodii waa lasuwada ciy dhabaati ma keena abaarta burqa ilaah ba keena taas ilaah ba ku xidhantay laakiin wixii dadka maanta loo soo gurmado oo laga warhayo oo muxuu ahaye waayahoga la ogaadaa fiican degaan gabili waxaanu sheegaynaa halkani ma laha goob caafimaad goob biyood ma laha degaan ballaaran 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 weeye aad u ballaaran weeye waxa weeye mudee laga soo bilaabo ilaa lacoon imanka joogno ilaa argiga satiile bashii ilaa dhaadhiri jaldhaabta xididelay masleyaha masalaha aad buu balaaliya degaankani marka ma laha goob caafimaad ma laha ba yaratay intaas dhul biyoodna maleh wax ilalo maanta wax loo qabta ma jiro bariga noqoto ama balayha noqoto wax loo qabtina ma jirto waxaan leenahay dadka masaakiinta loo soo naxariisto hadda waxaan weynay hataa rag meesha jooga dad way guureen caruur baa laga tegey iyo qof qof weynoo dumara ayaa laga tego marta caruurtii waxu kariya marka wax weyaan raashin xooliina raashin ma hayaano way maratay de dhulkii waxay waa dhammaadeen dadkiina u daba socdaa marka waxaan leenahay oo baaqduna dugi abaartani mar kale soo noqotay ayaa laba jirsatay iyagoo bulshada deegaanadaasi sheegeen inay xilligani tahay xilligii ay roobabka gugu u dii jireen balse sannadkan ilaa hadda aanay wax rooba ay u diin taasina ay soobtay inay abaar baahsani ay timaado xilligani sakariye nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiley